البحر شنو ذاك صورة تقول لي تاي آخر أنا ملي أنا يو بدي نور كيسي واحد استوى لفقدرا شدة يو لما أنا أهل الأرمية دقال كنا رجع عدو دليل شاية لهين مال على دي الله ونبات دي عن لالين دقال لو قال لي درا هو كنا دي بالعكس أو طبق كل سنة هيو جانت الله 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 بين فوشو وحل قوسو تاكن أو لفت يا دعانك يا بلشدة عنا يلي قود نبرك يلي حاد كلا جفشو قو يلو قنتو أما هلا يلي أفلاف مركي قلو قلو قايو قضبت يو لقو يدو نعي تحيل لدنان تيسا أم بين نبادو ليب يا كتاي هاي يلي عنديري دات كان لحو دليه كان لها ودليا هم قوين با كل أبدا أنا هذا تحقلين عن لهم أو محتري هينين إذا تحان داد كيقوا مقلينينا لتاقنا ده وحي بضي قلوب ثلاث طيبا توسي لي هاي قلوع تير قوب حيبا وقي ستورة لقوين مسكا حديث تير ترانتنا ننان تابق لينين طبعا شاينا وات عجبون عرقنا يتوقان dadku inuu tabcadaba ka runqada la tuugaayo qeyrka tafta u horsa iyo gacan la taagtaana ha lagu talshiyo waxay dhashaa amar ku taaglayn qarannimo tisqaataa ka runtol iyo reer reer federaalka taageerta uu qabo dastuurkeenu inay qolaba gobol teebsataa loogu tegaya danahaaga tigsaa ka runtaa jira carbeed qadar iyo sacuudiga mid tuur amase qaybtaaba tasow iyo dalkoo tuhungeliya waa turkiba seeg inaad tuur ahaataa ka roon buur ku tiirsiga ah shanto meel ku wada taali waa taa ku xoog badane hadday dhimata tawfiiqna waa say hadeer tahay dhaqaalaha tartiibsaa ka roon taa isugu too hayin tababar haystuu nin lihi turuf u daystaayo qaalinkii tabada jeexa waa togo hoggaankiis ku maal toobtahaagaa ka rongowrac tulidii walow tood irmaan tahay beryaa lagu tanaadaaye turqashiyo ka geli tooginkaa dilaya teenni gaf tanaasulkiisaa ka roon badi turxaantii gaf tanaasulkiisaa ka roon badi turxaantii boogtana tifwaa kaga daraa sii tumaatiyeeye tuqsigaa ka adag meel buktoon tuxabay saarayn tororog iyo laga roon warxuma laysla tooxaay afka cudur in laga soo tufiyo taraxtag waa ceeb towbadduu ku seejaa waraan toobiyihii hayno wax ka roon kursigan loo tartamo taa kulayn shacab iyo taaj lagu siro adoo xaqu tusaalaaye oon tiin abuurina dhashii timir u beertaay taa waxaan ku darayaa taftadii kii wax tabanayay toore waxaan ku joognaa filkaan shalay tallaabeen gaadiid baa la soo taxay waddada hor ugu teednaay jidkuna waa tafniin buurahoy tuuga xirataay tumbuq iyo wax lagu dhaafayaa teeri iyo leeb beryaa loo tukubayaa carugu waana tahan dheere shardii aan tafaraarqubay eersataa tiriya dheeraade shardii aan taxtiga gaarno oon tu-inna awrteenna taariikhdu way qoran tahay nabarrayay tiif